السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دو دياش قيمة بدن كنو سولو بادا برامش كنع شي كوينكو قدن بيه سبارسك عاو الله يا هدل هاي يعني سيقود <applause> دونا وقدن بين منجسر قعان تايي تي روبين آلميرون waa wararka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha waxyaabaha ugu dambeeyey ayaana si guud u eegi doonaa fini uu soo hadlay waxyaabaha laga dhahay dhanka trannisferka hadalheent sportska shirki jaraa'id maclimiintii ay qabteena si guud ayaan u eegi doonaa muxuu kusoo kori doonaa almeronna si guod ayaan u eegi doonaa shaxda macquulka o ku ciyaari doona kooxda manchester united kulunkee ayuu qaban doonaa shaqada ama uu ka bilaabi doonaa si guud ayaan u taxliilin doonaa robin armiron oo magister gacanta ay ku dhigtay fadla haddii aad ku cusub tahay janadka noo sabskribe gare laigh shaire commenti kama marna aad ku mahadsan tihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan wor brikin ayaa waktika yar labaatan daqiiqo yaala oo fabrisio romano beijkii soo dhigay manchester nited ugu dambeyn gacanta ayay ku dhigtay macalinkii saxda ah ayayna qaadatay inkastoo ay ku fiicneyd manchester nited intuusan siisanka bilaabanin inay macalin ay qaataan oo tanhag iska ceeriyaan laakiin xoogaha macalimiinta maamulka ayaa isku yara fahmi waayo macalinka tanhag ursadsnnfursais ka faa'ideysa waaye ninkan waa laga yaaba inay u kal kacdo

liminta xiligii jose morino marki ugu dambeen fabrizio romano hiya wigo ayuuna leeyahay waa heshiis lagu kala baxay mlyan ayna kooxdiisa lagu wareejin doonaa ugu dambeyn ninkani si rasmi ah ayaana sacadaha ugu dambeeye heshiiskiisa dkmntiadmrabsaowwabo aana lasoo banhigidnkin hadda macalin mcstrtd aynanoqday goordhow ayaana loo magacaabidoona si rasmi ayaanaloosoo bandhigi dnaadaymara

shaqada macister goormuu bilaabi doonaa wuxuu bilaabi doonaa maalinta axadda e toddobaadka dambe soo socoto ama week endigi dambe ayuuna bilaabi doonaa shaqadiisa oo ah markaas uu la ciyaari doonaa jelsea garoonka oll tarafod kulan all trafodna ku bilaabo waa arin fiican ma aadyego shaqadaada ugu horeysa kooxdaoda la bilaabanays marka inkastoo kulun bigmaj ay jersi la ciyaarayaan kulunkaasi ayuuna kursiga keydka maclimiinta soo fadhiisan doonaa rubin almiron muddo labo sano iyo bar kadib macalin cusub ay manchesternited ee heleen laakiin habeen damba kulunka ay la ciyaarayan lester city carab caabka waxaa leelin doono ninka lagu magacaabo rut vanister roy ayaana mainka macalin u sii ahaan doona habeen dambe lakiin kulanka axada jelse asiga ayaa maamuli doona bal aragtidiina ka dhiib taha hadda waxaa la leyihi shabakada san oo kale shaxda macquulka ninkana uu ku ciyaari doono ama qaabka uuu ciyaari doono nin kana wls

y marzue dilot rashford fernandes iyo victor veracors ayuuna soo qaadan karaa waa haddii kooxda manchestertedninkani janaay ama xagaaga dambe suugal weyn uu sameeyo laakiin hadda waxaa lagu leeyahay ninkani haddii manchester united shaqadeeda hadda uu qabto sidee noqon doontaa markaa qaabka uu kula ciyaari doonaa kulunka jelse oo kaleto onana yoro delaid martinis ugarti meno marzua dilo rashford odgland iyo ninka loogu magacaaba fernandis qaabkaas ayaa laga yaaba inuu jelse kala soo hor shar taga ayaana logu lehay bal aragtidiina ka dhiytaa

mecnaha dhanka akhlaaqda ayuuba ka halaysan yahay ayay dadka eeeb dheheen meeshaas ayuuba ku dhacay sidaas ayuuna ku waayey bolona di oro laakiin wuxuu leeyahay venicia junior dadka wuxuu ku edeeyey dagaalka aan kula jirin cunsuriyadda in aan kulumiyo abaalmarinta bolona di oro waa wax aan loo dulqaadin karin ayuuna leeyay wuxuuna sheegay in kubadda cagta aysan diyaar u aheyn inay aqbasho ciyaartooda la dagaalama nidaamka cunsuriyadda macnaha dadka ka soo horjeeda cunsuriyadda ee la dagaalamaya dadkaasi mna wax inay siiyaan mabarabaan ayuuna leeyahay marka aniga si kastee taa madrid ayaa madridii ah ayuuna leeyahay marka mar walbana waxaa u taaganaa inaan dadka cunsuriyadda een dadka fuquuqa wadaan in aan la dagaal ayaa diyaaru ah ama awaalmarin aan ku helo ama aan ku waayo ayuna leyafini sida dheeri meel ay soo werinayso dhanka kale kooxda kubadda cagta ee jelsea ayaa aad loo ammaanaya kooxdani sidoo marayska u qabtay kooxda kubadda cagta e jelsea waxaa lagu leeyahay macalinkan ciyaartooyda ayuu saaxiib la dhigtay macalinkani markuu tababarka joogay xitaa ciyaartooyda wuula tababartaa sida cyatdw amro isla asiga ayaasamesiauk dhigtay kooxda kubadda cagta jalsi waxay noqotay koox dhab ah hadda qolkeeda lebiska hadduu ahaa lahaa dhanktbabarka dii ahalhyd dhanka ciyaarista goroonka adi alhed

jelse halis ah ayuuna hadda uu ka dhigay ayaana logu leyiy sannadaha soo socda kooxda kubadda cagta jelsena awooddeedna meel sare ayayna gaari doontaa marka marayska aad baa loo ammaanayaa

maadaama sanadkaani uu ku guuleystay laakiin xagaaga dambe ninkaan kuma guuleysan doono sababtoo ah dhaab ciise ayaana u diidi doono ayaana lagu leeyahay sida miizi iyo ronaldo ee sameeyeen oo kale ninkaane ma sameyn karo minha inuu ku guuleysto mar labaad kuma guuleysan karo oo isku xita ayaana lgu emrrodrigjaniskiis uu ka faaideystay lakin waa dhaabac ayuna leh sanadka dambe soo socda ninkaani

u u hambeliyey ciyaaryahankiisa rodri wuu u hambeliyy wwax ajiib a ayuna leeyay inuu ku guuleysto ciyaaryahankani ee lagu magacaabo rodrdabecadiisiy wax walba ninkaan aad bay u fiicantayuuna ly dhamaan taageerashmacity aad baan ugu hawenaa isaganu mbal a waan urjeyna inuydisma energy ama tamar uu ka qaada farxaddii uu helay oo ku guuleysiyay bolona de oro taa darteed in uu si deg deg ah ninkan ugu soo laabtay garoonka tama ahaanshihiisa ciyaaryahankan ayuuna le macnaha niyi dhis ayay u noqon doontaa si uu

wuxuu leeyahay waa koox wax go'aan iyada u micnaha wax iyada go'aankeeda waa inay ka qayb galaan way jeclaayeen way rabeen

ayaana u rajenaa ayuna leeyahay wsi dhasilh inkusoolaabto arjno ayalygmaga be gardoateag ayna wanagaas u rjy be grddry sidoo kale beb gwardiola waxaa wax laga weydiiyey ronaldo emisi hayaha ayaala ley wa ciyaaryahanda ugu fiicnaa m ugu halista badnaa wa w ronaldo waa ninka ugu halista badnaa ama bahal, bahal ayna le ronado sanadii lasoo dhaafay kn s ayaaa aabaha bahalnimada ama aabaa ugu halisubada cagtawaa msayal eagma maroudnbe gardiaran lasoo dhaafay kubada cagtaiyagaayaaku wa xifaaltama so, wax badan ay ka absadn aa l be aaidamano nakasoo xigna dhanka kale macalinka kooxda kubadda cagta liverpool ayaa asigana wax laga weydiiyey en ninkii tanhaag ahaa ayaa wax laga weydiiyey wux u leeyahay waxa uu ka sameeyey aya kis

wuxuu leeyhy wararkaas wax kama jiraan ciyaariyaanka liferbool ayuuna sii joogayaa

aad uyo aad ayuuna u fiicanyaa iyuuna leeyahay ninka lagu magacawo mareyska sidoo kale wuxuu fariina u diray johndon zanjo zanjo wuxuu leeyahay fursadda aan ku siiyo

doono ayuuna shaaciyay ninkii artetaa intaan keliya ayaan kaga arkaa arteta, arka arteta wax kale en kusoo korana barnaamishyadan xiga ayaadna ku maqli doontaan

chelsea ee baadigoob ee ugu jirto waxayna doonayaan liferpool fandag beddelkiisa inay kaga dhigtaan sida timtok ay soo warinayso dhanka kale manchester united ayaa xiiseenaysa toaniyotodoo jirka kad ka dhexe kooxdii sporting kalaab garbahana ka tuura ninka logu magacaabo giuvanio kuwanda ayayna il gaar ku hayaan

ninki lagu magacaabo judbilinham intaan ka bixinna ahbaar wanaagsan ayay arsenal u tahay in arteta uu leeyahay dhaawaca jilibka ka soo gaaray gabriel ma ahan mid halis ah ayuuna leeyahay weli waan qiimeyneyna isaga uma eko mid xun ayuuna leeyahay arteta ayaana hadalkaas raaciyay weli waa xili hore waana ogaan doonaa ayuuna ley lakiin dhaawiciisa mid halis ah ma ahan ayuuna ley arteta sida uu ka dhowaajey ita ayaan ku soo koobeyna wixi kusoo kore barnamishydena xege ayaad ku maqli doontan wasalaamu alaikum waraxmat ullahi wabarakatu